xildhibaan bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolkaasi togdheer oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha somalilan gobolkaasi togdheer. waxaanu sidoo kale ka hadlay barasaabkii hore ee gobolkaasi togdheer ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha somalilan barasaabka gobolkaasi gabiley. waxa weeyaan uu daaran yahay inaan ku hambalyeeyo oo soo dhoweeyo kulanka ay yeesheen madaxweynaha iyo labada gudoomiye xisbi ee qodobada dhaxalgalka ka soo baxay ee qodobkii ahaa in doorashada golayaasha deegaanka ee la qabanayo waqtigii loogu talagalay. arrinkaa waa soo dhoweynayaa, waanan ku hambalinayaa madaxweynaha, sidoo kale labada gudoomiye xisbi cabdiraxmaan iyo faysal waa ku hambalinayaa inay runtii la qaateen in si wada jira loo qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka. aad bay runtii dadku u sugayaan. waan soo dhoweynayaa anigu xildhibaan mubaaraga in doorashada waqtigeedii la qabto golayaasha deegaanka. qodobka labaad, waxaan madaxweynaha ku hambalinayaa barasaabka gobolka togdheer ee cusub xamse maxamed cabdi oo loo soo magacaabay gobolka togdheer. waxaan leeyahay barasaabkii hore ee gobolka togdheer maxamed ramaax isaguna wuxuu qabtay intuu muddaduu joogay wax fiican, wax qabad fiican oo muuqda ayuu ka qabtay gobolka. runtii jazaakallah khayr baan leenahay, intuu gobolka joogayna wax badan buu ka qabtay oo la taaban karo oo aan soo kirin. barasaa runtii aad u qiimo badan buu ahaa, kuwii kasii horeeyana barasaa walba meel buu keenay. maanta xamse loo soo magacaabay gobolka togdheerna, waxaan ugu baaqaya shacabiga gobolka togdheer halala shaqeeyo barasaabka cusub. gobolku hala shaqeeyo, qeybaha bulshada kala duwan hala shaqeeyeen. ramaaxna wuxuu aha nin reer burca, xamsena waa reer burco. intii loogu talagalay buu joogay ramaax, xamsena waa loo soo magacaabay. waxaan leeyahay mashaariic badan ayuu sheegay barasaabku ramaax, waa run annaga markaad furayna. waxaan leenahay mashaariicda yaalla gobolka xamse dabagalo waa inuu dabagal ku sameeyaa. waanan rajaynaa insha allah inu wax badan ka qaban doono gobolka. waayo anigu xamse meel baan ku wada dhalnay, saaxiib baan ahay, waisnaqaanay, anaa aqoon badan uleeyaan isku xaafada ilaa weliga la ciyaalnimadii. waan rajaynayaa inuu runtii ka soo baxaya mas-uuliyaddaas. ilahayna wax nuga bara in ilahay u fududeeyo. mar labaadna waxaan leeyahay shacbiga gobolka togdheer halala shaqeeya baan leeyahay barasaabka cusub. maalmihii ugu dambeeyey waxa uu muran ka taagnaa kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaaladaasi burco, iyadoo uu muran soo kala dhex galay dowladda hoose ee gobolkaasi togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda dayb ee lagu qalo kawaanka xoolaha ee magaaladaasi burco. su-aalaan weydiiyey ayaa waxa u dhacday sida tan. bidhi waxa tahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay golaha deegaanka ee burco, waxaa jirtay in meeshii kawaanka xoolaha burco lagu qali jiray ay iminka xayranto oo ay dhibaato ka tagan tahay. dhowr jeer horna way soo noqnoqotay. waxaa la sheegayaa xoolihii in meelo aan munaasib ahayn lagu qalayo, bal arrimahaas iyo waxyaabaad kala socotaan. weliba degreti madaxweynena waa lagu fasaxay, idinkuna waad asixiseen, bal arrinkaa ka waran. xamse, waa arrin jirta, waana arrin runtii taalla gobolka togdheer. shirkadan dalku wuxuu u baahan yahay horumarin iyo shirkado horumariya. shirkadanna waa soo dhoweynay, kuwa dambena waa soo dhoweynaynaa. cid kastoo timaada gobolka togdheer waa soo dhoweynaa, sharaaka noqoto kambaniya ha noqdeen. shirkadan dayibna waanu siinay, waa run inay xoolo dhoofiso. heshiis saddex dhinac uu ahaa dowladda hoose iyo xanaanada xoolaha wasaaradda iyo baahaniya shirkadda. markii dambe ee runtii heshiiskii dib loogu noqday khilaafiyiina digreeta madaxweyne oo madaxweynihii horaa ayay haystaan, heshiiskiina halkii u yaalla waa soo dhoweynaa. shirkadan wax dhibaato maaratay sidii ay u qaatay weeyaan oo loo siiyey heshiis ma haysataa digreeta madaxweyne haystaa. laakiin meesha waxaa taalla dadka xoolihii waxay ku qalayaan bannaanka, guryaha lagu qalayaa, suuqa lagu qalayaa, waa loogi oo wax runoo jira. taasi waxay keeni kartaa haddii aan iminka wax laga qaban in xanuuna ka dilaacaan magaalada. marka waxaa loo baahayay in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo annagoo dowladdii hoose iyo shirkadii inaanu arrintaa isaga nibaadno oo waxyaalaha ka cabanayaan dadkii xoolaha geyn jiray kawaanka in la tixgeliyo oo shirkadan la tixgeliyo. waayo waxyaalaha dadku cabaxa ka mid a lacagtii gowraca
oo yareed markii anagu gacanta ku hayna ayaa ku badan imika oo ma qaadi karaan dalku ma qaadi karaan marka waxay u baahan tahay in dadkii lagu soo xareeyo kabaankii shirkaduna shaqadeeda wadato laakiin heshiis laga gaaro oo wax laga qabto xamse jaam xuseen awowo star tv hargeysa